Sidii aynu hore ugu soo sheegnay barnaamijyadeennii hore, Hawiye waxa uu u kala farcamay dhowr qaybood. Waxaa ka mid ah Raarane, Jambeele, Gugundhabe, Karanle, Gorgaarte iyo Xaskul. Gugundhabe ayaa waxa uu u kala baxay sidaasi oo kaleete 3 wiil oo kala ah Baadicadde, Jille iyo Jajeele. Haddii aynu fiirino Jille, waxa uu u kala baxay 3 wiil oo kala ah Muraacadde, Weytaan iyo Walamoog. Weytaan ayaa waxa uu sii kala baxay 2, isagoo kala dhalay labada wiil ee kala ah Dalcowtire iyo Murale. Odagii Murale ahana waxa uu dhalay 4 wiil oo kala ah Sharmaarke, Kuulow iyo Barseyn iyo sidoo kaleete Nacabsoor. Haddaba barnaamijkeena maanta waxa aynu diiradda ku saari doonaa beesha Murale waa tuma. Halkee ayayna degaan? Beesha Murale waxa ay ka tirsan yihiin beelweynta Hawiye, waxa ayna u abtirsadaan sidan: Murale waa Murale Weytaan, Weytaan Jille, Jille Gugundhabe, Gugundhabe Hawiye, Hawiye Erer Samaale. Halkaasi ayaa waxa ay ka galayaan odagii Samaale ahaa ee inta badan Soomaalidu ay ka soo askuntay. Haddii aynu fiirino beesha qaab ahaan, waxa ay degaan dhulalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Weliba waxa ay ku leeyihiin galaangal weyn oo muuqda. Kenya waxa ay ka degaan gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamul goboleedka la yiraahdo Mandheera. Gobolka Mandheera siyaasadda waxay kaga jiraan kaalinta hore, waana dadka ugu firfircoon, sidoo kalena waxa ay qayb ka yihiin hoggaanka sare ee maamulkaasi. Magaalooyinka ay ka degaan ismaamul goboleedka Mandheera waxaa ka mid ah magaalada Mandheera, Carabiya, Saala, Lafey, Finno, Waranqare iyo kuwa fara badan oo aanan halkani ku soo koobi karin. Haddii aynu u nimaadno dalka Soomaaliya waxa ay ka degaan 3 meelood: waqooyiga, bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kaleete koonfurta. Waqooyiga waxa ay degaan gobolka la yiraahdo Waqooyi Galbeed. Dhanka bartamahana waxa ay ka degaan gobolka Hiiraan oo weliba meelo fara badan oo ka mid ah lagu yaqaano. Halka koonfurtana ay ka degaan gobolada la isku yiraahdo Jubbooyinka ee kala ah Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Weliba waxa ay si aad ah u degan yihiin degmada la yiraahdo Saakow, ayagoo dhul fara badan ku leh kuna dhaqda xoolo fara badan. Haddii aynu fiirino madax dhaqameedka soo maray beeshani qaybteeda degta Jubbooyinka, waxaa ka mid ah Jeelle Cabdiraxmaan Cali oo ahaa ugaaska beesha, Cali Barre Maxamed, Buule Maxamed Ibraahim, Cusmaan Cabdi Khayr, Daa'uud Cabdiraxmaan iyo sidoo kaleete Macalin Shariif. Beesha waxa ay sidoo kale degtaa sida aan horey usoo sheegnay Somaliland, waxaana ka mid ah jifa ka mid ah Murale oo la yiraahdo Maxbuub oo halkaasi dego. Waxa ayna kaalin muuqata ku leeyihiin dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo sidoo kaleete maamulka halkaasi ka dhisan. Qaybta kale ee beesha ayaa waxay u kala baxdaa sidan: Maxbuub Caraale Jaamac, Jaamac Aweys iyo Barseyn oo halkaasi kaga sii darsamaya Murale oo bahwadaag la ah beelaha kaleete ee Gugundhaba. Haddii aynu taariikhdiisa wax yar sii galno, waqti lagu qiyaasayo 1890kii, Murale waxa ay ka mid ahaayeen beelihii Jille ee ka soo guuray Itoobiya, ayagoo ahaa naqraac una kala guuray wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Walow beesha markii hore ay ku kala noolaayeen dhulkaas, haddana abaara iyo sidoo kaleete waxyaabo kale oo dhacay darteed ayaa waxaa la sheegaa inteeda badan beesha inay usoo kala guureen labadaasi wadan. Waxa ay kasoo guureen dhulka la yiraahdo Mustaxiil, ayagoo soo degay Shabeellooyinka iyo sidoo kale Jubbooyinka dalka Soomaaliya. Dhanka Kenyana waxa ay sii aadeen ilaa gobolka la yiraahdo Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Ka horena halkaasi beeshu waxa ay ku lahayd saameyn muuqata. Beesha markaasi kadib waxa ay si rasmi ah deegaano uga dhigatay magaalada Mandheera iyo Wajeer. Goobaha ay ka degayeen waxaa ka mid ah magaalada Ceelwaaq, sidoo kaleete iyo magaalada Mandheera inta u dhaxaysa, oo ilaa maanta ay yihiin dadka gacanta ku haya. Halka Wajeerna ay sidaasi oo kaleete degeen qaybo ka mid ah. Xilliga aynu ka hadlayno waa xilligii gumaystaha Ingiriiska uu xukumayay gobolada Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Markaasna heshiis waxa ay beesha la saxiixatay gumaystihii halkaasi xukumayay, ayagoo inta badan dhulkooda ka bixin jiray canshuur iyo sidoo kaleete wax walba oo horumar ah oo markaasi gumaystuhu uu ku andacoonayay inuu dhulka gaarsiinayo. Waxyaabaha beesha uu ku qasbay gumaystuhu inay bixiyaan waxaa ka mid ah xilligaasi in 100 neef oo geel ah ay siiyaan Ingiriiska si iyagana dhulkaasi ay si nabad ah ugu noolaadaan. Waa ayna bixiyeen. Gumaystaha oo weliba doonayay marmarsiyo uu kula dagaala beesha ayaa haddana waxa uu yiri 100ka geela ah ee la bixinayo waa in 40 ka mid ah ay ahaadaan owr ama sida loo yaqaan labood. Laakiin beesha oo markaasi isku xirnayd waxa ay sameeyeen 100kii
neef ee uu doonayeyna waa ay siiyeen ayagoo 40kii ugu daray. beesha markaasi waxaa talada u hayay ugaas aadan xirsi oo ka mid ahaa ugaasyadii beesha soo maray. muddo kadib beesha iyadoo garab ka helaysa Soomaalida inteeda kale ayaa waxa ay gaashaanka u daruurtay gumaystihii dhulka Soomaaliyeed xooga ku haystay, waxa ayna dagaal kala hortimid gumaystahaasi. muddooyin fara badan ayaa ay wada dagaalayeen ilaa heer markii dambe gumaystuhu uu ka qayb geliyay dadkii markii dambe lagala tashanayay marka uu gumaystaha dhulkaasi ka tagayay. dib ayay haddana beeshu waxa ay u damacday in ay ka qayb qaadato inay la midowdo beelweynta Soomaaliyeed ee daga dhulka Soomaaliya, ayagoo doonayay inay u go'aan dalka Soomaaliya. beesha iyo sidoo kaleete dhammaan beelaha ku nool gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa ay dagaal la galeen dowladda Kenya, kaasi oo loogu magac daray Shifta War. dagaalkaasi waxaa ku dhintay Soomaali fara badan iyo sidoo kaleete askar aanan tiradeeda la garanaynin oo ka tirsanaa dowladda Kenya, balse dagaalkaasi oo muddo socday kadib waxa uu ku soo idlaaday dowladda Kenya iyo Soomaalidii halkaasi degaysay in ay heshiis ku saxiixdaan. ugu dambeynna waxaa soo afjarmay dagaalkaasi. maanta magaalada Mandheera beeshu waxa ay haysataa kursiga la yiraahdo Deputy Governor ama gudoomiye ku-xigeenka ismaamul goboleedka magaalada Mandheera, xildhibaanka guud ee magaalada Mandheera iyo sidoo kaleete xildhibaanka ka soo gala magaalada Lafey. intaasi waxaa sii dheer waxa ay leeyihiin gudoomiye waaxeedyo fara badan iyo saraakiil ka tirsan dowladda, ayagoo galaangal culus ku leh talada iyo sidoo kaleete maamulka ismaamul goboleedka Mandheera. dhanka Soomaaliya beesha waxa ay ku leedahay kaalimo muuqdo. waxa ay soo qabteen xilal fara badan oo ay ka mid yihiin wasiir, sidoo kaleete gudoomiyayaal iyo saraakiil xigeen ciidamada dalka Soomaaliya ah. beesha hadda waxa ay ka mid yihiin oo ay wasiiro ku leeyihiin dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kale waxa ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka ah. beesha waxa ay Itoobiya ku leedahay xildhibaano iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaali Galbeed. daawadayaal, waxaan ka cudur daaranaynaa taariikhda Soomaaliyeed gabi ahaan oo aanan lahayn qoraal sax ah oo la raaca. haddii ay dhacdo in wax yar laga tago, taasi macnaheeda ma aha in la rabay in laga tago, laakiin waxa ay ku dhacday si kama ah oo aanan loola dan lahayn in halkaasi la gaarsiiyo. tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale waa anigoo inkaga tegaya. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.